그래. 아마 그게. haweenka ku nool wadamada islaamka ayaa bisha ramadaan qabta shaqooyin badan oo guriga waxa ay sameeyaan cunooyin iyo cabitaano u gaar ah bisha oo la siiyo dadka soomaan ee qoysaska haweenka intooda badan waa hooyooyin sidoo kale na haysta caruur oo u baahan daryeel laakiin labada hawlood ayay waxay isku wadaan iyaga oo dareemaya daal badan Firdus Cabdillaahi waa hooyo haysta lix caruur ah maalin walba waxa ay sameysaa afurka iyo cashada haddana waxa ay habeenkii diyaarisaa cuntada suxuurta si la mid ah haweenka kale waxaan wax ka weydiinay sida ay isu waafajisay labada hawlood ee kala haynta caruurta iyo saameynta cuntada bisha ramadaan magacaygu waxa weeyaan Firdus Cabdillaahi Xasan aad baad mahadsantihiin booqashada aad soo booqateen waxaan ahay hooyo reer Soomaaliyeena kuna nool maxay tahay Hargeysa waydiin ka yarkay ayaanka yar baan haystaa alxamdulillaah ee nashadeed ma karsanayaa weelkayga maan xalanayaa ilmihii yaraaban hayaa intaas oo hawlayeen isku hayaa hooyana waan kulli hooyo wad arkaysan oo dadkaygu iska ayeen maxay tahay deecina hawshay maanta ay sidii qof jirto maxay tahay maanta qiyaas karaya alxamdulillaah hadana mar walba xaafimaad ay ma dabar xaafimaad alxamdulillaah rabbil caalamiin habeenkii intii hurdaan madhabka mayra maalintiina hawshoodan kale ayaan qabtaa aniga weelkii xalayaan dana dhinac qadada ka karinaya ilmi yar baan tan dhinacayga maxay tahay ooyo mar waxa dhacday aniga oo ilmihi haya ilmihi ooyo oo dabkiina dhinac ka shitay inuu dabkii bartii aan daa ilmihi ma tahay oo aan ilmihi xaqiiq ma qabto badna dabkii daa oo bartii ba maxay tahay dhuxushii kaga dhamaato maran wax ka weydiiyay waqtiga ay madbaxa soo gasho ayaa waxay tiri maxay tahay anigu ma ka matalan daa afkaayn baan dadka arkay san cashada samaynaya waxa la caawin karaa adeenno inuu shaqo laga yaro mar weelkii xalo oo mar waxaan ku dhaan daa ashoodi siiyo oo hadana hawshii kale ku soo dhaarato suxuurta hadana markay sala suxuurnaa waan ka xoo kadib dubo ma saaxada way qoo dee la xixmaan u dubaya hawshii weelkii baa yaala gurigii baa yaala hawshii ka halkii ma ka sii waday dad dharmeer tahay haday adeegi tahay halkii ma ka sii waday hata duurka naftirkiisa inaan jibsan baba laga yaabo hooyadan iyo dumar kale oo la mid ah ayaa waxay ku sugan yihiin xaalad adag oo dhan ka shaqada guriga ah mana awoodaan inay helaan shaqaale caawiya tiinan maba qabsan karo wax weeyaan de irana tan qabsan karay dhorta xaalada qofka waxa kor yaal waan noo way diga yarkay yaan ma qabsan karin waxaan ma qabsan karay durubta idii waa taas oo de maba mushaageed ma bixin karo in arurtu wax barashadoodii ba joogta waxaan ku wariyay haday tahay dhaqtar koogi ba jira waxaan ku wariyay kira aan galayay ba jirto jinkada halkaysan way ku kiro kira layga qaada ta xaalka ilaahay umbuu alxamdulillaah hadana waxaan dad caafimaad qabta waxba ma maqan maxay tahay dhorta ilaahay ba maqan oo ilaahay raxmaan ka ba qof walba jooga si ciidda dee horta qof dee dan dan yar ciidda sidoo maanta uga qayb galaamo bacla u galaamo dhar u seybsada way yarta way maba haya badda duruftayd waxa badan markaa waxaan dhahay mar haddii xumnana jiraa qarash maanta aad ku difaacaysanaad hayna gurigooda ku jiraan baan oo gurigan ku dhexaynaya